iyo madaxweyne ismaaciil cumar geele iyo tiimkiisa iyo golahii uuu xil saaray inaan madaxda rr ku soo qanciyo shirka inay kasoo qaybgalaan ogowna shirka waxa dabada ka riixay oo shidaay idinkoo dowlad soo dhisin hanagu soo noqonina awooddan yare rr hadda aad ku faanaysaan waxay noqon doonta male berkee dowlad dhisan oo hayadheedii iyo wasaaradaheediio ciidankeeda wadataa imaan iskamana celin kartin barnaamijkaiyagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee cartamuin mar somalloo yileeo dla oo yieeohooyada dowladnimada sadexaad ee soomaaliya waa dowlada caabdadku iyagoo caalamaha jabuuti o mida soomaali haysta ayay dariiqa jaagnaayeen siday u rabeen dowladnimadaabiil walba oo somaalwa إنه لقي شركة سوقف سومالي مدحوين بدلاي وعالم كيس ومالي ما يشوفون أنا كينيستان لها إن لقنا وزير هذا كوسو علنا أنا معلن كريم وحا أنه قلنا برنامج كي يجي أنه كو سين مع بروفسور ميت safarada aan galay waxaa ka mid ahaa fi tolkiiskama jannatagama maqasha ninanka rr a ahaa ama digil iyo mirifla ahaa ee tolkey ahaa soomaalinimada marka la fiiriyo ilaa qabiilka waa latacaarafu macno kale kuma fadhiyeen oo guusha rr e ay gaareen ciidamadii s n a ee ku duulay koonfur galbeed dagaalkii saddexda afarta sano socday ee dadka badan ku dhintay ciday doonaan mahalla kaashada ana iska soo caabiyey oo guushii la reynreynaya oo ku faraxsan oo madaxdoodii guusha ay la fadhiyaan adisababa etoobiyaankan hoosta kaga naban yahay inaan u soo caqliyo shirka jabuuti inay ka qayb galaan muhiimad gaara ayy ahaydani sababtoo ah ethobiyaanka iyo r r eeda xiriir fiican baa markaa ka dhaxay iyo iskaashi sababta madaxda rr e qaarkeed ay adsabab u deganayenn taasaa ka mid a hoteelada u deganayeen iskaahiga xiriirkaa fiicanoo ka dheey aay way isaaye waxaan aad u tuhunsanahay ama noo muuqatay etoobiyaanka in cid kastoo iyaga xiriirlaleh ay bresher saarayaan shirka arta inuusan ka qaybgelin wax cadaanu markaaaeedii u aasaddex safar kalena waxaanku tgi doonaaadh wergooyina ah laakiin labada safar u horeysay aniga keligey baa aaday ad sababa hoteel degay anigoo la tashaday gudiga abaabulka ee shirka carte waday iyo madaxweyne ismaaciil cumar geelde iyo tiimkiisa iyo golihii uu u xil saaray inaan madaxda aar aare ku soo qanciyo shirka inay kasoo qayb galaan si khaas ah la ii magacaabo la ii diray oo ticket iyo hoteel la iiga bixiyey iyo viisa iyo wax walba aanku tago mesha la iif la ii fududayy halkaasan wada hadal kula galay iyo aad meesha kula kulanta waxaa markaa meesha joogay oday aadan madoobe wuxuu fadhiyay isago baydhaba ma baydhabamaamulo loga tgayb a laakiin dadka aan ugu tegay dhoorka jeerba adsaaba ugu tegey hoteelka deganaa allah u naxariistay waxaa kamid ahaa shati guduud allah u naxaista waxaa kamid ahaa xaabsade allah u naxariista waxaa kamid aha cabdalla deero io rag keloo lafweynti arareed ah yaan meesha shirarkula qaatay brocess dheer ba isla marnay wax badanaan istu saalaynay

laakiin waxaa la isla gaaray markii dambe haddii aad diiddaan dad hogaanka iyo madaxnama digil mare ee mirifle aad u rabo ugu ooman baa jooga yaana cazumaynaa dowladna waa lasoo dhisay marka waxaan tusaaleeyey lixdameeyadii haddaad xasuusata ma aqaan doorashooyinkii xisbiyo iyo biy dglmrysyl iyo hadaad xasuusato waad maqli jirtay maano ma fadaano iyo shirka leega wadate maka qaybgalayno shirka in lakaatahay oy xisbiy ka hartay aka waayo waxaan usaaeyy odayaaa sababta ay hawiy io daarood qabaaila eemaana uga dambeyaan dhaqaale ahaan iyo aqoonta yo dhan kasta yo farsamada waa maxay oo dowladnimada iyo deesha iyo ka qaybgalka dowladnimada uga dambeeyan waxay ahayd waagaasaa hogaamiyaashoodii khiyaaneen doorashadai markii shacab weynihii xisbiya digili mirle aaminsanaa doorashada laga reebay lallugooyey odayaal yar oo aan badneen oo sodogey sheekh mukhtaar maxamed xuseen uu ka mid yah ayaa magaca leegada kaga qayb galay dowladda dmil kaleo dhanbanaanah berke doorasadii <laughs> bay qaada khiyaanada qaranoo ku dhacdoo kale waxaa ka mid ah taariikhda in lagu xuso mudan allah naxariistaao dadka magacyadooda ma sheegaye dadkii lugooyadaas ka shaqeeyey oo digili mirle ka reebay s yl iyo doorashadii iyo qarannimada ka reebay dowladdii oo la dhisay oo dhisan oo wasiiradeedii iyo haykalkeedii structurkeedii iyo hay-adaheedii dhan dhisan yihiin oo wasaaradaheeda dhisan yihiin oo gaashaandhigeein oo socota oo digil imirvlihin yaaban yihiin oo bannaanka taagan yihin ay ka hareen doladnimad marka laga reebo dhoorka qof oo tirsaneed oo hadda aan sheegi karno oo dhoor oday ah oo magaca leega kusoo galay marka laga reeb dadkii marka khiyaanadaas sameeyey ee digil imirvlaha dowladnimada ka reebay mxayamen on madaxda rrn tusaalen doono marki dambena dadalibaaabmadadii maay sameyeen waxay sameeyeen an odayaashi an la sheekaystay maadamuu sodogeyga aha sheekh mutar iyo siyaasiyiinta iyo oday aadan cabdulla cusman u tegi jira marmintkayanjiraadoodaeen jiren iyo dad kaleo siyaasiyiin oo badan iyo maxamed sheekh xasan iyo allah u naxariista dad badan baan la sheekya jirasiyiyint hore ah oo aanku bartayoyamaiib waxay iga sheekeen dadk mara digilimilagooy halkaadhigay inay rajo ka gashay dowladnimadii ay adiceen oo iyagii u dhuuneen iyagoo dgimldhuumanay inay laega qorteen ma inay urs doonteene o legana iyadoo faanaysoo guushina haysata ay tiri no nimaan leega aheyn meeshan wax kuma leh haddaad leega soo gasho oo dirsiyonka leegada lagu geeyo oo stantivada iyo kaarka id ga leega lagu soo siyo xil baa lagu siin markaa horta leega soo noqo ilaa xisbiga legadaa guulaysta adi waa ma shall waa taa qaado s digli mirvlioo bannaanka taagan nimankii la gooyo intay dhuunteenba habeenim ay dhuuneedgyagoodabooa aa soo danelgaay xil dol heleen sacabki diglmirl yaaban banaanka taagan mya hiblo nootab laleeyaa banaanka aagagooaau dhaakaas inaan ka eeka dhadmra mar damba naguma dhacaysaanku iri hadaad warka etiamizanayeesaan oodhirka aadadmanoolnaa birina saaxibadeydaba waa dhinteen ana waan dhiman doonaa arrintan maanta dhallinyarada inay ogaadaan baan rabaa ka caqli ka qaataan haddii tiiyoo kale aynagu dhacdo wallahi wabillaahi watallaahi carta dawlad baa lasoo dhisi ay leeyihiin hawii ii daarood iyo dir iyo intii kaleo la halmaashay ay leeyiinn digila mirifla ku jirin baa lasoo dhisi awooddan yara aaraare hadda aad ku faanaysaan waxay noqon doonta male berkee dowlad dhisan oo hayadaheedii iyo wasaaradaheedi iyo ciidankeeda wadataa imaan iskamana celin kartin mil zanaawin meel idinma gayn doono maanta waxaan raalli ka nahay kaalinta dilm inaad hogaamisaan dowlada gashaab ood shirka carta tagtaan ood nagu matashaan baan raalli kanahay adu dood dheer oo baydhabo lagu qabtay shirar aad sababa lagu qabtay oon hora gadaal u soconnay oo markii dambe inta isa soo raacana baydhabo isla nimid shacabkii shirka dabuuti kama qaybgalayno marka hore lagu qanciyey shirar dambe loo qabtay la ys qanciyey oo haddii ay shirkan ka haraan waxa ku dhici doona tii lixdameeyadii ku dhacdoo kale inay ku dhici doonto la isku qanciyey sidaasay ergooyinka digil iyo mirfle iyo madaxdooda ku tageen saddexda diyaaradood

oo iyadoo la xulaayo ilaa bakool iyo baydhabo dadka laga qaadayo maxaa jira hal qodob oo muhiim ahaa oo in maanta aan sheego mudan waxaa ka mid ah oo taarikhda geli doona rra maadaama ay s n a dirireen aodii caydiid baan ka wada waa magacaan ku qurxinayaay ddkligiismn rag baala jiray magaca sn baanhunnaa badanaaba shirka waxayuga baasanayeen oo jstcoda kamid ahaa hadii laga baxaayo muqdisho oo diyaaradaha muqdisho laga raacayo jabuuti laga aadayo ilan falydyo ma jiraan baydhabatu jabuti adunka kama jirto horena uma jirijirn warbixintaasaan ugeeyymadad jabuuti iyo guddigii baarlamaanka ahaa madaxda rra waa issoo afgaranay adisababa iyo baydhaboba laakiin intay xamar tagaan maadaama xiriirka sn a iyo rra usan fiicneyn oo mar dhow dagaaladii soo dhammaadeen baydhabo intay ka baxaan xamar tagaan baawur raacaan xamar tagaan hoteello xamar a degaan xamar diyaaradka ma soo raaci karaan justificationkaas si loo baajiyo special arrangment af soomalia maxaan ku dhigi karnaa duulimaadyo gaar a u ah oo ergooyinka digil iyo mirifle inta ugu badan baydhabo iyo hataa xudur laga soo qaaday ayaan usoo arran karan oo dadka mar walba inta la qaaday inta lasii balamia diya saasaan ku geynay ergooyinkii oon isla ogolaanay dowlada jabuuti iyadoo la wada faraxsan yahay la wada garwaaqsaday inaan laga hari karin dowladdan maanta la dhisaayo sina uga hari karin degilii marfuli taasna guul weyn bay ahayd ajar iyo xasanaadna allaha ka siiyo odayaasha igala shaqeeyey iyo madaxda ar are ee afgaradkaas keentay ee go-aansatay milla zanaawoo cagaha iyo garbaha kaga dhegan inay yidhaahdaan naga foq yidhaahdaan ooy go-aan qaataan inay carte ka qaybgalaan go-aan geesinimou ahaa <muchas> maanta inaan sheeg berian iyo tiimkiis <muchas> waxay aaminsanaayeen rr hadday guuleysato iyaga inay leeyihiinbay aaminsanayeen oo instructinka ay siiyaan shirka ka qaybgala iyo haka qaybgalina haday dhahaan in iyaga ay u xiran tahay bay isu haysteen lakin ajar iyo xasanaad allah ka siiyo odayaashii waa ku celinaya kaabaqabiiladii iyo madaxda rr ee gartay shirarkii badnaay aan qabanay garwaaqsaday in etoobia raalli ahaw dowladda soomaaliya dhisanaysaan ka qayb galaynaa la yidhaahdo go-aan geysnimo loa maada maasha allah waa si oo aad u qoto dheer baad oga hadashay arintan dad badanna lama socdaan waxaad iigu xirtaa oday dhaqameedyadii ka qayb galay tin ahaan intee la ekaayeen odayaashiyaad ka xasuusataa oo cartatega oo ka socday da sod odayaashu waa badnaayeen lmost qabaailka hawiyaha iyo qabaailka marka anagu or o ka markaan dhehayno shan qabiil ahaan soomalida shan group baan u qaybi go-aankeena cartuna ahaa aqoonyahanki iyo barnaamijka waday baan ku go-aansanay waxa laisku khilaabsanya maahayn si dadka uga wada qayb galaan shirka kaalinta ay leeyin uga qaataan oo qabiil walba isaga dhex arko qabiilna inaan la kadinin baan ku heshiini <muchin> marka kaaba qabiillada ugu waaweyn oo dhan waa ka qayb galaen shirkaas digil iyo mirif laha qabaa'ilka eelaay qabaailka xariin qabaa'ilka boqol hore abailka mx hadamaha qabaailka lawayga yintaarta mxu a kulli oo markaa malaaq malaaqyada uu ahaa odayga adeerkay ahaayoo malaaq xassan shury la dhihi jiray waxaa keliyaba ka da'weynaabaan u malayn hadii da ahaan iyo malaaqnimada waktigeeda la eego waxaan u malayn malaaq muhtaar xaaji mukhtaar oo isna da' ahaan ka weynaa oodhinta allauiyomalaaqi kale isna aad u dawaynaayo maashaalla caanka ahaa alaq xasancali kataaayomarka laga soo gudboalada markaas noolaa ee muddada ugu dheerna malaaqsoo ahaa ala xasan jhuru ahaa oo da ahaana amaugu wys sanooyin badanna malaasoo ahaa

diyaarada iyagoo faaruka aan ka dirnay baydhaba yaajiray -hmm. oon xamar dadka qaadann yann kaa iloobine odayaasha ugu waaweynaayo madaxda rr e daa aan ku sheegahay oday aadan madobe markii intooda kale isku raaxaen inay shirka tagaan lama cedleyn karin baydhaba looga tegay isaga

o meesha aan la cidlaynin lakiin ma aha inuu didaaa m ma aha inuu diidanaa waa go-aan rr madada rr heshiiska lawadagaaray bay ka mid ahay iyo wadahadalki iyaga gudahooda rr ay goaansadeen laakiin anaga dadkeeni shirka arta in la tago u loobin garaynay waxaaba nagu filnaa haddii madaxda rre shati guduud u socdo oo xaabs allah unaxariista xaabsada socdo oo allahu naxariistay cabdalla deerow socdo oo madaxda rrd intii kale oo dhan ay socdaandhameedadii ay socdaan haweenkii socdaan dhallinyaradii socdaan bulshada qaybaheeda kala duwana ay socdaan culmmadii qeybe ka mid a ay socdaan marka rr qof iyo laba iyo shan qof wakiilka ah inay gobolkii iyo maamulkoodii kaga sii tagaan arin saxabay noola muuqatawaana isu as waana arin quban baaa waxa tgey maan k a sirki ayaa ltgey wa lfray sidee loo soo dhweeyeymtiood maadaam i hortodbaa l ee ym isu hadhoa dhinawd baa laga imany wooy aa lga imaany gobolada dhe aa aga imaany dyaada aarkood intan shirarka baydhabo ku jirnay dyaa waajiray marka aarkood in erga adn aanu keegnay oo shirku nala daaho diyaaraddana ma baryi karto soostaa kugu socto waxaan aadaynay beledwayne oo kale markaasaa hawaadlaha iyo gugundhabaha iyo qabaa'ilka kale iyo meesha degen iyo kulli reer er, er, hiiraan yaa ergooyinkii qornaa oo lala heshiya ihi jira is diyaargare diyaaradba idin soo socte so, hagee ka imaana ima, jabuuti maya baydhaban mid kasoo diraynaa marka diyaaradda hadday di, hataa oo buuxsami weyso waxaa laga dhamaystiray gobolada kale inta la maro yaaeinad dmrkadaahid ma jirin dhinac walba waa laga imaanayy wakti loo qabtay baa jiray ergooyina marka aysoo dhamaaden ruitodamuddo labaatan cish ama bil kudhowbasoo kahorna qaar si joogaaba jiro oo gobladawygobolada dhee ka yimid

dadk ay ka tabnsn meeshay jogee a dibheshiisiin miyaa dhacday intaan la gudagelin hirka oo sn a iyo rra miyaa lawada it dadka ay wax ka tabanaayeenn shacabba ma ahayn hogaami kooxeedyay ahayan marka annagam hadaan ku guuleysana madaxda rra inaan geyni hogaami kooxyadee wax ka tabanayeen xamar iyo nairobi bay jiraan maba imaanba marka waxay ku faraxsanaayeen qaybaha dan yoshacabka yimid ee meesh kasoo qayb galay baahi loo qabo dowlad in la helo ogowna shirka wax dabada ka riixay oo shidaaya idinkoo dowlad soo dhisin ha nagu soo noqonina dardaaranka shacab weynuhu ah berkee ninkan qoreyga wata ee habeena xamar uhooyan habeena nairobi u hooyan habeena adisabaaba uhooyan iyo hooyada suuqa bakool iyo baydhabo iyo shabeelada hoose iyo gaalkacyo ioiyo dhuus mareeb iyo cadaado iyo maxay ahayd puntland iyo boosaaso caanaha ku gadaysa ee dowlad la-aanta ah ama burcayi hargeysa fadhida iyo nin hogaami kooxeed oo kaadkiisa jeebka ugu jiro habeenba meeshuu raba ku qayilaya isku dana maaha shacabkii baa markaan soo taagnaa oo yidi idinkoon dowlad soo dhisin ha nagu soo noqonina marka bulshada rayidka inteedii wacyiga lahayd ee culammada lahayd ee odayaasha lahayd ee aqoon yahanada lahayd ee siyaasiyiinta lahayd iyo ganacsatada lahayd ee dhisan

shir dib u heshiisiin weyn oo loo mashxarado horta meesha gaar kama dhicin laakiin is ar arag gaargaar ah oo la is salaamo eedana badiba loo tuuraayo inta meesha joogto eedu iska tuurayaan waad ogtahay ninka loo tuurayo eada dagaalka annaga ma wadin yaa wadahe hogaami kooxeedyadaas inkaarta qaba oo ilaahay cirka ka soo riday allahana dhaafiyo marka lasu yimid saasaa lagu duceysanay eeda marka waa loo tuuray hogaamikoxeedyada maqan waxa dhibaatada shacabka u geystay wax dowlada laga dhisi waayey wax inkaarta ku dhacday hogaami kooxeedyad inayihiin iskuullada laga aadi waaye ganacsigo ka shaqeyn waaye hogaamikooda loo tuuray dadka shacabka markay isu imaadeen ninba ninka kaleu dhunkanay ergooyik la eenay dad isu ceil qaba oo isu gocanaya oo badan maba jirinba meel walba shaahbay ku wada cabbayeen waa wada fadhiyeen waana ismarxabaynay waana ismucaanaaynayn taasaangoobjoog u aha lai waxaan maqlay in markii horeeto aaraareeda iyo qabailkii taageeray ay diideen inay la sn taageeri jirtay mataqaanaa oo halkaas ay hawl ka soo baxday laakiin taas waxaaway jirtay intii lakala maqnaa bay ahayd intii lakala maqnaa bay ahayd laakin markii lagu wada qanacay in dowladd soomaaliyeed la dhisaayo oo nin walba la yidhi ha ka qadin dawladda la dhisi doono markee dawlad awood leh oo ciidamo leh oo dowladda abaa meesha ka imaan doono adigoo urur yar oo meel gaara taagan dowladda waxkama tari kartide gaali dowladda ka qayb galbuu nin walba u dmarka isu ciil qabkaa aad sheegaysid wuu jiray laakin bannaanku ka jiray inta aanartala imaan a horbay alaakin shacabkii meesha isugu yimid iyo odayaashi meesha isugu yimid iyo haweenka meesha isugu yimid iyo aqoon yahanada meesha isugu yimid shaah isla cunaayen waan isqadaynayen qolalkua isla deganaayen waan is marxabenayn وعن هالك الصحيح لأن قيبتي لبعض ورئيسي أنا يعني لي ليه لأن نفس الحسين مع الإيمان وبنقول رمعي شركة دبوشيسين تيجي دبوشيدا دولة نمذة الصومالية عرتك الدعاية سنة كي لبعض يكون <applause> برنامج كي يجي أها حكتي شركة نبضين ت عرتا. الرهيب المستقبل كأن مر الصومالي لا يقلل دولة لا يقلل وهي الدول اللي مدة السدحات الصومالية والدولة دعارة. تذكر على ما هجبرتي مدى صوماليها يستوي أي دقيقة تعرفنا أي. سدي أشبه بين الدول اللي والبو الصومالي هو احترامي. هذا عن شركة سوق صومالي مدحوينه بدلاه وعالم صومالي نجحون أنا كينيست عن لها. إن لقنا سعيلنتو هذا كوسعيل يعني أنا معلقين